ilaahada dal jir waad islaamayaa waanan ku dhowahay waad mahadsantihiin walaal waxa igu dhacay abaaro 4 saac iyo bar oo maalinimo markay ahaaday saacaddu oo waqtiyadii maanta gelinkii hore waxaa igu dhacay qolo weerar ah oo shaarkii dowladda mataqaana ku libisan adigu aanan igu ahayn oo aanan iska ilaalinayn ayaa gaarigu soo hor jarteen risaasay igu furan si naxariis la-aan ah ilaahay xaggiisaan maaragtay ka badbaadimo waayiga wax maaragtay xaggooda naxariisoo maaragtay aan ka badbaado ma jiran laakiin tayidaan dhammaan ilaahay mahadiisoo maaragtay aan maaragtay taas ku mahadinayo halkaas bay maaragtay wax ka dhaceen sidaasaynu u dhaceen gudoomiye xilligii uu weerar ku qabsanaya halkay maraysa adiga waxaan maraya waaxda xaawataato degmadaan usii dhawaay wadada jaayga ah oo nasteexo iyo laamiga meesha isaga dhacaana ku dhawaa yaad tuumaysaa oos leedahay weerarkaasi uu ku dambeeyey waxaan tuumayaa rag baa la qabtay oo dagaal ku jiray baa la qabtay oo dhaawacaya maaragtay iyo dadan dhaawacayn intaba waa la qabtay markii la qabtay maamulkii degmada dad ka mida baa maaragtay ka daba imaadeen waxay dhaheen waxaan u baahanahay dadkan in lala siiyo isbitaal madiina la geeyay isbitaalkan waa ka saarayna isbitaalkanan geynayna hana la siiyo waa soo daaweynayna raggii aan isku halaynahay oo maaragtay dhinacaygii ahay oo aniga dhaawacaygii inay qaadayaan aan moodahay ninkii soo weeraray markii ay dhaawaciisii soo doonteen anigana ma taqaanaa maxaa ku gaaraya xaalkaaga waa sidee aan laydhiin oon layga waraysan dhacdadii siday waxay igu dhaceen oo intuu wejiga laytusay la yidhi raggii dhaawacayna hala siiyo taasaa waxay igelisay in laga dambeeyo falka aniga argagixisadanimada oo laygu soo weeraray waa gartay weerarka adiga lagugu soo qaaday maxaa ka dhashay oo dhimashay dhaawaca aniga weerarka lagu soo qaaday keligay ma ahayn ciidamo booliisa oo ammaanka sugayaa meesha joogay ayagaa lagu bilaabay horta dilka lagu bilaabay si ayagana aysan maaragtay xabad u furin oo laysaga hor leexsho ayagaa laga dilay ayaa maaragtay dad laga dilay markii laga dilay kabacdina anigaa laygu soo jeestay sidiibaa maaragtay meeshiina dagaal baa ka dhacay oo anigana ciidan baa watay waa iska caabiyey alxamdulilah meeshii ciidankii booliiska ah iyo ciidankaygii intaba ma taqaanaa kuwaygii waxba ma gaarin booliiski waxbaa ka dhintay kuwii kaleo maaragta oo weerarka soo qaadayna ayagana waxbaa ka dhintay dhimashada iyo dhaawaca weerarkaasi ka dhashada lagugu soo qaaday imisay gaarayaan sida lay sheegay aniga hal qof oo maaragta oo booliisa waan hubaa qof kaleoo dhimashana waa lay sheegay laakiin ma hubo arrintani waxaad ku eedeysay maamulka degmada wadajir inuu qeyb ka ahaa weerarkani lagu geystay maxay arrintani ku lug leedahay isleeda adiga waxay ku lug leedahay sida aan dareemayo waxaa sideeda dowlad baan maaragtay uwada shaqaynaa maamul markii laleeyahay waa maamul dowlo annaga oo dhan dowlad baan maaragtay u shaqaynaa waxaa nalaga soo magacaabay waa gobolka degmooyinkiisii baan maaragtay ka shaqaynaa isku digareetaanahay ninkii kula shaqaynahay oo kursiga kula jooga oo dhib iyo dheefa maaragtay aad la qaybsanaysay ood wada shaqaynaysaan ood cadowgii iska dugaashanaysaan haddii ciidankii ku soo weeraray uu soo hor istaagay uu yidhaah ciidankaanaan u baahanahay ma nin aniga cadow igu ahbaa mase waa niman cadow igu ahayn waa gartay adiga ninka dhaawaca ah oo aad sheegaysay in gudoomiyaha degmada wadajir uu ka daba yimaaday oo isbitaalka la geeyey ma muran horey ama dagaal horey idin dhexeeyey miyaa jira oo sidaas weerarku ku dhacay dagaal oo naga dhexeeyey aniga asiga horey nooga dhexeeyey ma jirto aniga nimaan wada shaqayno oon maaragtay isku wanaagsannahay wax xumaanaysan naga dhexeyn boo ahay laakiin maanta midaan arkay waxa waaye waxaan ogaaday in maaragtay wanaaggu afka bes uu yahay oo lugaha ka jiray waa gartay gudoomiyaha degmada wadajir adiga ma weydiisay sababta uu ku keenay in qof adig ku soo weeraray kadibna uu codsaday in dhaawiciisa la siiyo ma weydiin weydiiyana maba iiga furo waayo gacalkaygu ahay laakiin hadda ninkii soo weeraray markuu ka daba yimid waxaan ogaaday inuu asaga mataqaana u ka dambeeyey in laysoo weeraro haye mar haddii maamulkii adiga qeybtaad ka ahayd degmada wadajir uu ku soo weeraray maxaa kuu qorshaa waxay ii qorshaa asagana maamul waaye anigana waa maamul waxa waaye dowlad baan maaragtay u wada shaqaynaa mas-uuliyad baana wada saaran ee aniga xil baan maaragtay meesha baan u joogaa dowlad baan u hayaa nin uma shaqeeyo dee waxa ii qorshaa inaan shaqadii aan ummadda soomaaliyeed aan u hahay iyo mas-uuliyad aan ahay sidii aan u hahay baan mataqaanaa usii wado haddii maaragtay soo weerartana
oo maareeyaa dhigo aan inaan iska heshay kaas waajib waa ninkii naftaada kugu yimaad in la iska hesho laakiin wax kale oo iga qorshaysan oo xabsi gelin ah ama maareeyaa maamulkii la shaqaymaayo kaas ma dhahayo mana dhihi doono intii warbaahinta hadalladaadu baad u adeegsan lahayd sooma ka wanaagsaneen in maamulkii aad eedeynaysid la kulanto oo weydiiso sababaha xilligan ku soo beegay maadaama maamulka aad ka tirsan tahay hadalkaygu marnaba gabasho maahan mana gaba doono wixii xaqana waan ku taaganahay cadaaladda ayaan rabaa heddii maaragtay cadaaladda ka hor timaadna in cadaaladda la waafajiyo haddana waan ku leeyahay mar walbana waan leeyahay cid allaalay ciddii ammaanka iyo cadaaladda ummadda soomaaliyeed lid ku ah waan caddaynaynaa waan cadday doonaa mar walba waan taagnaa doonaa haddii ilaahay mana la gabanay cabashadaada hadda aad maamulka ka qabtid degmada wajirgaraan guddoomiyaha degmadaasi muu gudbisay maamulka gobolka banaadir oo aad hoos tagtaan insha allah haddii ilaahay mo waan u gudbi doonaa waanan u gudbinayaa ilaa iyo heer maxkamadeedna waan geyn doonaa insha allah haddii ilaahay mo ilaa iyo cadaalad aan ka helayo waa socon doona haddii ilaahay ilaa iyo maamulka iyo meel kasii sarraysa waan sii gaarsiin doonaa haddii ilaahay haddii cadaaladdaada aad heli weyso weerarkii maanta lagu geystay maxaa tallaabo u qaadaysaa taas waxa waaye taas waxa waaye nin walba waqtigii uu leeyahay waqtigiisoo na dhimanayaa tilaabo aan qaadayo aan ku dhahayo tilaabadaas aan qaadaya ma jirto oon keliya aan ka ahayn inaan mas-uuliyadda isaaran iyo xilka ummadda soomaaliyeed aan u hayo aan u shaqeeyo maalintii tayddu ay dhammaatan aan dhimanayo intaasaan qorsheyna ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa waxaan ku baaqayaa cadaaladdu ha waarto ummadda soomaaliyeed waxa deeqda cadaalad maamul kasta iyo dowlad kastoo dhisan waxa deeqda cadaalad cadaalad haddaysan jirin dowlad waaraysa ma jirto cadaalad ayaan ka codsanayaa maamulka gobolka banaadir iyo dhammaan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha c i d-ga dhammaan amniga waxaan ka codsanayaa in si degdega loo raajo cadaaladdaas iyo wixii ka dhacay meeshaas oo qasirqoolka ah adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay